wadan waliba waxa uu leeyahay shuruuc u gaar ah inkastoo ay jiraan wadamo badan oo isku shuruuca dhanka wadooyinka ku dhawaad 6000 oo Soomaali ah ayaa ku nool dalkani Koonfur Afrika waxa ayna intooda badan dalka soo galeen sanadii 2000 waxa ayna ku kala baahsan yihiin 9 gobol ee ka kooban yahay dalkani Koonfur Afrika inta badanna waa rag dhalinyaro xoogsato u badan dalinyarada magaalada Cape Town ayaa waxa ay ka cabanayaan waaxda wadooyinka dalkani Koonfur Afrika ee loo yaqaan traffic-ada magacayga waa Cabdi Qadir Cabdi Umar waxaan problem waxaan ku qabnaa traffic-ada kaasoo ah mar walba inay noo jaraan fine fine-kaas oo mararka qaar aan awoodin inaan bixino markasto adigoo alaabta iska wato oo dukaamadii uu adeeganayay bay waxi sameynayaan way ku leengareenayaan inaan Soomaali tahay markay arkaan markaas dabadeed waxay sameynayaan inay feenan iyo lacag fara badan ay ku jiraan mararka qaarna ay ka diskiga ay ka fuqsadaan bo leesinka dalka aad ayuu noogu adag yahay maxay yeelay waxaan haysanaa waraaq dalku joog ah oo ilaa iyo 4 sano status ay dhahan taasna ma lagu jiro dantana waxaan ugu qasbaysaa de baabuur laga maarmo mar walba waa muhiim inaad baabuur wadato wadanka dad ku nooshahay waxaa ka mid ah marka ta qof Soomaali ah oo ay ku arkaan baabuur wata targada ay naga dhigtaan inta badan fayinanka la in jaro ma bixisaan lacagahaas la in jaro fayinka waad ku qasmataa dabcan aad bixisid maadaama dad qaxooti aan nahay aan dacwoono oo nalaga khafiifiyo oo way dhacdaa dadka macnaha waqtigii aanay liis la'aanta ahay dhibaato badan baan kala kulmi jiray hadda marka liis kale waxaad moodaa inaanba is aragba oo iska hor imaan baan aniga traffic macnaha Soomaalida way qaadi kartaa liisinada oo fudud yahay macnaha qofku ugu talagal macnaha inuu shaqo raadiyo waa uu raadi karaa leesinka qofku inuu process maraa marka Soomaalida ayda dhibaatooyinka inta badan isku hayso sharciyada ma raadsan waxaad arkaysaa nin baawr isku wado sharci darro asoonan sharci baawr ku dhacsan iyo waraaqo la'aan waata marka waxaad ka warantaa bal ka waran dareenkaada markii aad leesin la'aanta aad gaari ku dhaxwaday dalka Koonfur Afrika iyo hadda oo aad leesin leedahay wallahi xilliga aan leesin la'aanta aan ahay macnaha dhibaatooyin badan ayaan ku qabay laakiin hadduu leesin u qaato waxaa lala macaamilaya kamaanin wadani oo ma arrintani ayaa waxaa u kuurgalay TV-ga caalamiga Universal si aan wax badan uga ogaano innagoo isku daynay inaan wareysi la yeelano qaar ka mid ah saraakiisha wadooyinka xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo balse inooma suuragelin Xasan Kaafi Maxamed Shire Telefishinka caalamiga Universal magaalada Cape Town.